kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa cadaada media group qodobada wararka kooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya: askari ka tirsan ciidamada ahlus sunnah oo dil loogu geystay gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin dheeraad oo arrintaasi la xiriirta. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya: baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo maanta meel mariyey miisaaniyadda sanadka 2020 oo gaaraysa in ka badan 17 milyan. Warbixin ayaan idinhaynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha koonfur galbeed oo qaar ka mid a gulihiisa wasiirada xilalka ka qaaday kuwa cusubna magacaabay. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaar garooba daawadayaal. mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad maqasheen faahfaahintooda ayaan ku bilaabayaa. Askari ka tirsan ilaalada wasiirka amniga maamulka Galmudug Saadiq Sheikh Yuusuf ayaa dil u geystay askari kale oo isna ka tirsan ciidamada Ahlus Sunna Wal Jamaaca gudaha xarunta xire Enji oo ku taala Dhuusamareeb ayuu dilkan ka dhacay. Shaafici Shariif ayaa faahfaahinta haya. Wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in gudaha magaaladaasi, gaar ahaan gudaha xarunta Inji, lagu dilay askari ka tirsan ciidamada Ahlus Sunna Wal Jamaaca ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu geystay askari kale oo ka tirsan ciidamada Ahlus Sunna, waxaana askarigan uu ku dhex dilay xarunta Inji oo labada askariba ay ciidamada ku jira ka mid ahaayeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in askariga dilka geystay uu ka mid ahaa ciidamada ilaalada ee wasiirka amniga Galmudug Saadiq Sheikh Yuusuf oo isna ka tirsan Ahlus Sunna. Sidoo kale askariga la dilay ayaa isna isla ilaalada ka mid ahaa qaraabo dhow, ayaana la sheegay in Saadiq Sheikh Yuusuf askartan ay ahaayeen. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dilkan uu yimid kadib markii labada askari ay murmeen, halka warar kalena ay sheegayaan in askartan muran uu soo dhex galay, sidaasina uu askarigan ku toogtay kan kale. Sidoo kale wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in askariga ka dambeeya falkana gacanta lagu dhigay isla markaasina ciidamada ay xireen. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowlada goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan xog buuxda laga heli karin xarunta Inji oo Ahlus Sunna ay ku sugan yihiin. Dhinacyo kala duwan ayaynu xiriiro la sameynaya si wax badan arrintan aynu uga ogaanaa. Siyaasha waxay sheegeen in ay adag tahay sida xogta looga heli lahaa gudaha xarunta Inji, walow ila waradyo lagu kalsoon yahay ay sheegeen in askariga dilka geystay gacanta lagu soo dhigay. Dilkan ayaa waxaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaabku u dhacay, halka warar ay sheegayaan in xabadda askariga ay kaga fakatay kan kale, halka warar kalena ay sheegayaan in muran soo kala dhex galay. isla Dhuusamareeb wararkeeda ayaan ku guda jirnaa. Ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu maanta meel mariyey miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug oo gaaraysa in ka badan 17 milyan oo dollar. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Dhuusamareeb waxaa kulankooda shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Dr. Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana xildhibaanadu ay meel mariyeen miisaaniyadda maamulka Galmudug sanadkan 2020 oo dhowaantan golaha wasiirada ay soo meel mariyeen. Miisaaniyadda xildhibaanadu maanta ay ansixiyeen ayaa gaaraysay 17,230,450 dollar ayay gaaraysay sanadkii 2018-kii ayaa la sheegay miisaaniyadda maamul goboleedka Galmudugna inay 8 milyan gaaraysay, waxaana sida warbixinta lagu sheegay 50% kordhay miisaaniyadda maamulka sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba dhinacaas iyo xanaadi doonaa koonfur galbeed ee madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa magacaabay xubno ka tirsan gurihiisa wasiirada, isagoo sidoo kale xilal ka qaaday wasiiro ka tirsanaa maamulkaasi. Afhayeen u hadlay madaxtooyada koonfur galbeed ayaa akhrinayay liiska xubnaha xildhibaan, waa liiska xubnaha wasiirada ee xilalka laga qaaday iyo kuwa cusub ee la magacaabay. bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 24 bisha Febraayo 2020, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer madaxweyne Lara Eber Eber 28, madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleed koonfur galbeed,
markuu tixgeliyay howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista cabdiraxmaan cusmaan malaaq wasiirka wasaaradda waxbarashada faysal cabdulaahi cali wasiirka shaqada iyo shaqaalaha jibriil maxamuud aadan wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed koonfur galbeed dhanka kale madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan maxamed yuusuf xasan wasiirka wasaaradda waxbarashada cabdulqaadir cumar cabdulaahi wasiirka shaqada iyo shaqaalaha cabdifataax isaaq maxamed wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdulcasiis xasan maxamed lafdigareen uuna saxiixo billahi towfiiq cadaad media group ayaad naga daawanaysaan daawadayaal markanse waa nuucee sheekooyinka aad doonayso muwararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka mise sheekooyin ku xiise geliyaha oo ku salaysan jacaylka iyo dhaqankeenna cadaada media group ugu ima warbixino iyo warar tayo leh mar walba iyo goor kasta waa cadaada media group dhowaantan waxaa muqdisho lagu qabtay bandhig la xiriiray dhinaca dalxiiska iyo sida dalxiisayaashu ay uga faa'iidaysan karaan waxyaabaha kala duwan ee soomaaliya marka dhinaca dalxiiska la yidhaahdo ee ka jira shirkado duulimaadyo iyo kuwa ganacsiyo gaar loo leeyahay haysta ayaa iyagu soo bandhigay fursado dhinaca dalxiiska oo dalku uu ku wanaagsan yahay haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeya ayaa sheegay inay bilaabi doonaan diiwaangelinta iyo qiimeynta shirkadaha ka shaqeeya dalxiiska iyo hoteelada waaweyn si loo helo adeegyo tayo leh ama loo ogaado adeegyada ay bixiyaan tayada ay leeyihiin waa dhinaca dalxiiska adeegyada la siiyo ama dalxiisayaasha wasiir maareeya oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi hay-adaha somtekis iyo sata oo ah laba shirkadood oo xirfad ahaan ku taxalluqa dalxiiska iyo duulimaadka waxaanu sanadkan bilaabnay barnaamij cusub ama bandhig sannadla ah oo cusub oo hadda iyo wixii ka dambeeya sannad kasta la dhigi doono looguna talagalay in lagu qiimeeyo laguna dhiirigeliyo tarxiiska iyo isu socodka soomaalida iyo dadka kale soomaaliya jecel ee usoo dalxiis taga in lagu qiimeeyo xaaladahooda laguna dhiirigeliyo annaka u aragnay dalkeennu inuu hadda soo kabtay dalxiisayaal badan ay yimaadaan isla markaana isaga oo muddooyin badan duruufo adag ku soo jiray weli ah meel dalxiis oo la jecel yahay oo sida halka laga sheegay hawo ahaan iyo dabeecad ahaan iyo dadkiisa sida ay u yihiin dad martisoor leh weji furan oo loo soo dalxiiso iyo dhaqan iyo si walba waxaanu u aragnay markaanu firinay cadadka ay korayaan duulimaadka iyo diyaaraduhu markaanu aragnay in dalxiisayaal badan oo isugu jira soomaali qurbajoog ka soo noqonaysa iyo dad kaloo ajaaniba ay imaanayaan goboladuna isu socdaan waxaanu aragnay inay maanta fiican tahay inaanu munaasabaddaa qabanno ujeeddadaanu ka lahayn waxay ahayd kelmadda halkan ingiliish ahaan ugu qoran ee ah lada c the other side of somalia aynu aragno dhinaca wanaagsan ee soomaaliya inaanu perceptionka xun ee soomaaliya laga haysto inay tahay dal dagaalo la degeen inay tahay dal argagixiso joogto inay tahay dal magacyo sidaa sidaa hadda inaan ku soo celiyo taariikhda xun ma rabee inay dhammaatay oo uu jiro dhinac kale oo fiican oo soomaaliya leedahay inaanu muujino ayaanu u qabannay runtii saddexdayadaa hay-adood ee dowladda oo hay-ado kaloo badanna way nagula jireen wasaaradda duulimaadka oo kale way nagula jirtay sida la sheegay hoggaanka socdaalku waa nagula jiray laakiin laba saddexdeeda hay-adood baa liir u ahayn wixii aan ka filaynay wax shanlaabka weyn baa nooga soo baxay
وحنوغا صباحين ومدى الصوماليات رنتي يدل يرادة الصوماليات دون ايان تعادة سايد تعادة good side of صومالي لبادي مال موت با سيدادة صباح نمهول كساها لوقع وكو دوات شنكون اوقف ميل لغا قلو ايان لواي دل يرادة صبوب آدو بابا وحتى كنير كنودن بيان رادة سوئلي هول كدان وبوحو ودك بناك تاني يا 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 شنو كلام الله بحيي وأنا ضم هذا علمي وسارديه بحيي حج يا عمره وحاله بحيي شقاء كيرين كونتون مرك الله يسكت رد ولد يشرك له يا الله بحيي إياه هذه ذكر الله عكو شرته يا الله بحيي وحين نقطعي لبا معلومات أو لبا دي معلومات مقدسة أو حتى لو قبنا يقوه تكفي عناي ayay noqotay labadii maalmood aan ka ku qabannay marka runtii taasina rajo kale ay na sii gelisay aw marka halkan waxaan ugu talagalay saddex arrimood inaan ku sameyno marka waxa raaysay inaan u mahad celinno hay'adihii iyo shakhsiyaadkii iyo dhalinyaradii sida volunteerka ku shaqeynayay ee dagaal qayb qaatay labada maalmood wixii dhacay qodobka labaadna waxa weeye inaannu safarada gudaha oo marka aan la sheegin specifically qofku meesha uu socdo ay sidana oo kale u kala doortaa gudaan daawadayaal inaas ayaan jeclaynaa in aan ku soo gaban gabeey warkii aad ka daawanayseen cadaada media group tan iyo kulanti dambe nabadeey.